dawadayaal halkan ugu suganahay waa gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa annaga oo la dhex qaadnay mikrofoonka shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa annaga oo midwada weydiinay sida ay u arkaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyay ku sugan waddanka Guinea booqashada madaxweynuhu ku tagay dalka Guinea horta marka hore waan soo dhaweynaynaa marka xiga qoladan Soomaaliya maroodigu waxa lay takar saaran oo xeerta kala wiiraada horbaleega baleeda waxa wax ku qoox wax ku duulaya qoladan koonfurtu imika farmaajo ninkii waxa ceeb ugu filan afartanka in afartanka kun ee ciidamada sheegaha ay joogan saac u leys ugu filan inuu ka fikiraa afartanka kun si isaga saari lahaa inuu ka fikiraa sidoo dadkiisa suuqa dhexdiisa lagu tooganayo nabad ugu keeni lahaa inuu ka fikiraa Soomaaliyada shanta loo kala jare baaqa in dib u heshiisiyo inuu ka fikiraa Kismaayo oo ay ka taliso Kini sidoo ka soo xorin lahaa inuu ka fikiraa badliisa lagu haysto inuu ka fikiraa isaga waxa hoos yaala laakiin dal tashaday oo xurriyad qaatay oo markii horena aanu muray ku jirin oo Ingiriiska ka qaatay markii dambana bilaashay kula midoobay oo la soo noqday in waqti badan uu iskaga lumiyo may ahayn runtii marka anigu waxaan qabaa arintaasi arin isaga waqti badan ka luminaysa oo waqti badan uu uga faa'iideyn lahaa ummada Soomaaliyeed ee madaxweynenimadooda sheeganayo waqti uu uga faa'iideyn lahaaba waxa uu iskaga lumiyay waxaan waxba 15 ugu ahayn qaran tashaday qaran ka tagay qaran dib u heshiisiin sameystay qaran calan iyo lacag gooni iyo madaxweyne leh qaran calashan food qaaday oo dastuur kaga go'ay oo 97 ay u codeeyeen inaanay Soomaaliya ahayn qaranka inta waqtiga iskaga luminay inuu kiisa isagu hoos u eegay ahayd wada hadallada nimanka Soomaaliland iyo Soomaaliyana waxaan qabay isaga ceel dheer ku tuuray dadkan isagu baa imanka sii kala fogeynaya dadku waxay xusuusanayaan xasuuqii dumintii burburkii baadilaadii hantidii la waayay wax badan bay dadku xusuusanayaan markii farmaajada ka maqlaan marka anigu waxaan qabaa wax ummada sii kala fogeynaya mooyaan ninkaasi wax isku soo dhaweynaya ma raba inaanu ka talinin waxaan soo jeedin lahaa uun Soomaaliland guul baan u rajaynayaa isagana waxaan oran lahaa waa bal wax walba caanada taba dabadood la qabay iyo walaalnimada iyo wada dhalashada ha ku sheegin Soomaaliland colaadeeda dagaalyaanadii Eisenham maanta waxay maanta inanka uu dhalay maalinta uu ka tagay ninkaa dhintay Eisenham u soo dagaalamay gobolnimada Soomaaliland mar labaad dhiiggiisa ugu quway maanta waa qalin qaad wuxuu kaaga goosanayaa farmaajo qalinka maaha qoriga xiligu kaaga goosanayay qalinku kaaga qaadanaya ma fahantay adiguna farmaajo dadka Soomaaliyeed waa ulya diir ha isku diirin laakiin walaalisii anaguna waxaan leenahay markasta walaalay oo koonfureed iyo kuwa bartamaha iyo kuwa bariga deganba waxaan leenahay welcome qacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa weliba waxa weeyaan dad ulya diir aanu nahay waxa weeyaan waa Maxamed Cabdi Ismaaciil hadalku haddii uu aad u bato oo uu muddo dheer qaato oo uu fadhiisan waayo oo runta loo diido mar walba waxbaa soo baxaa dadka aan walaalaanahay ee shacabweynaha waxba u sheegan mayna laakiin mar walba maamulka halkaa ka jira shacabka islama helo dagaalkii baanu idinkaga badinay siyaasaddan maanta taaganna waanu idinka badinaynaa wallaahi inaan shaki nagaga jirin tii dagaalkana waanu idinku lagadnay tan siyaasaddana waanu idinku lagdaynaa ee ku bishaaraysta soomaalilandna waxaa leeahay shacabkeeda iyo dowladdeeda hambalyo ayaa leel halka la gaadhay waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan halkan dhaliilo badan uga soo taabanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dowladda Lukudiska waxaan leeyahay ciisama dareeraha tu kala ku dara taada soo hagaaji waxaan leeyahay Al-Shabaab baa dhinac ka tirsan dhinacna adiga ka taliya soo aad gartay maahan marka taas soo hagaajisba tan iman kartaa waxaan ka hadlaynaa booqashada madaxweynuhu ku tagay Guinea Conakry waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed taagta daran leh masaakiinta intii sabab dareeyaa walaalkiina tirsa war gudihiina daboosha annaga wax aliyaalo wax halkiin galay ma jirto isku Soomaaliba naadaan Soomaalinimada nooga baxaysana idinka ka bixi doonaa annagu ka bixmayna haddaa u qaadateen tii aanu idin keenay ee ahayd inaan lacasnimo u qaadateen
أنا وشنا سوالية ديتي نخلت كي مال تعال عيا تدك كفاية دي سنة سنة وحلا وحكي ترامج نحن مساكين باتينة تينة تبوشة وحنا لنا نيو نتي سبتر يلا ولا الكينة تيرسة مسكين كفر ما تشيل لقى صوت لي قربي قال لقى صوت لي وحنا لنا هكون دحو على النيل ماشي ماشي هكون دحو على النيل كان يرسل رفلاها ابن عبد بديتا ايش كودا هانو وحنا لنا ماشي هكون على النيل هذا قلنا زو ما تقرن أدير كانوا وارلو قرن إلا أدير كانوا واديك كم مصروفة على السباب علي ديري واديك كم مصروفة على السباب سو ما تقرن أديك علي ديري واديك على السباب كم مصروفة وريا هكون حوالا ماشي واحد يسع تينا الضبوشة تينا هل كان هو دقائق دي اسمه تاقي سو تطبع هايستا المغرادية رقبا هايستا أديك روح نقول لي فرماتو رقيا بس هذه أدير كابن بوطة أدير كابن حي وفائدة ولا حتى إيك أدير كابن حي كفائدة ديار دي هي الدباب دي هي وحي يسوق كابلو كدقاق هذا يقولنا أضو كابلات كدقاق دون تحت أنا سيدا أتوك تبدلين وحن سكارة يسوق دهارة بقول ما عندنا غنى دولة تجيني كلوكري قاب كسرة هير كسرة إبو حراج مرد سومالا لسودوس بدأ هو إنفورماتشن وحلا وسومالا أنا كودم بيسي horta balka furti Soomaaliya meel kaga waran waxaana tan furaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xilalka diin u jareyna degina walba iyo Soomaali xilmo ma dhaxin ba Soomaaliland iyo Guinea wax u dhaxayaa Soomaaliya safiirna kumool madaxweynaha horena ma tagin wasiirna ma tagin xilba dad lama ilaayn anagana dowladda soo dhawayd marada caalankayga miiska madaxweynaha horta laga tagay oo gaariga madaxweynaha lagu qaaday tii hanbaliyaan uu leenahay waxaan kala waan baliyeenaya Kenya ما دام تروح حدودي استعمار كمان أقصنا هاي وأقص بحبس كهذا يا أهلت بوقشة من حوينا جمهورية الصومال لأن مدن موسى بيح عبدي وبوقدي دلك جيني يو أهلتي وكا دبا خي من مدحوينا فرماتشو يا هاي وحن حليل كوج جيل يا دلك سود ويجي مدحوينا جمهورية الصومال لأن أهلت هوا نكو عم بارن هنا حليل كوج جيل ند ما أنت الصومال يا عيدا وحيا لكو هاي سمو يا عيدا وحط رصاي حليل كوج جينيسو أيام بنعجرني بقى، يدي بقى قحطية، يدي بقى متقنة، يسقي بقى قاريد حدي، هو إذا، مركا عدة وحليلك هو جوين يو، هو كرني بقى مفتى الله، بحنوارنا هالكاس، يعني حاسد مو إنه متقنة يا حاسد مو ده كتاع، يو هو فديا إلى فدي، بنشر بقى إلى بنش، هالكوا حنقول إن هاي أنا جوا نسود ويننا، عد كستو نسود ويسا أنا جوا نسود ويننا. عند كاستون لا تاجر ترى ما تاجرنا إلا أيضا تاجر ويجسنا سكان واحد ولا نهاي ورحت عمر كات في الصومالي يبدو إذا كذا ما تو إذا كسر ما تو هذه جوا قاري دي حدوه يدو أفريقيا كويل عليا يا وما تهين عيد الصومالي يدو الله فاجو وأمين تو يا واحد ليه الكاسي صوماليا بحيل الله بدو ما نكتر سنة ليه دبعة فر بدن هنا تي وانت بدو سي هاي سو وحدونا يا صومالي يمدو ده waxaanu abuuraya xajiin iyo xagtiin hadii jeeraalay ayu maalin walba ku taageen arimaha wali yahay farmaajo leeyahay dawladda farmaajo haystaaleeyahay gini maxaa u tagteen wadaanta geelada kaafida geel kale ka kashka kalkaasha haysu geysto xamar oo hagaajo markaas uu wax ku hadli karaa qabert xamar baan u islahayni maxaa Soomaaliland ka galay haru markeeda tacabka arbiisa ayaa arintaas siyaabo kale duwan ugu hadlay waxaa duubayay sakriya jakarta dhanka farsamadu waa sakriya jakarta waxaana soo saaray barnaamijka aniga oo cabdi salaam socdaala aad baad u mahadsantid maanta